habeen wanaagsan daawadayaal halkan waa RTN meel waliba aad inagala socotaan waxaad ku soo dhawaataan warka habeenimo ee TV-ga RTN oo toos idinkaga imaanaya xarunta TV-ga magaalada Nairobi caawin aniga farxiya Cabdalla Muumina ayaa idin waramaya qodobada aad daawan doontaan waxa ka mid ah Xukuumadda Washington ayaa markii ugu horeysay si adag uga falcelisay hanjabaadii dhawaan ka soo yeertay hoggaamiyaha ugu sarreeya Al-Shabaab Axmed Diriye Abu Cubeyda. Maxkamadda sare ee dalkani Kenya ayaa dhaqaale xumo la daalaa dhacaysa iyadoo sheegtay inaysan xukuumadda ka hor istaagi doonin kiiska muranka badda ee hadda horyaala maxkamadda ICJ. Dhalinyarada gurmadka fatahaadda magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan ayaa maanta deeq lacageed gaarsiiyey qoysas ku go'doomay xaafadda Bundaweyn xilligii ay fatahaaduhu ku dhufteen xaafada ka mid ah magaaladaasi.